saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay xubno ka tirsan Shabaab oo ay sheegeen inay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada sida gaarka u toobaran ee Danab ayaa maanta la wareegay degmada Kuntuware ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiishu waxa ay sheegeen in wali halkaas ay ka socdaan howlgallo miino baaris ah oo ay sidoo kale ku baadigoobayaan rag ka tirsan Shabaab oo laga cabsi qabo inay ku sugan yihiin gudaha degmada Kuntuware, sidoo warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdullaahi Amiin. ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka u toobaran ee kumaando sadanab ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen degmada Kuntuware oo ay Shabaab maamulayeen muddo dheer, waxaana ay tilmaameen in gudaha magaaladaasi ay ka wadaan howlgal qorsheysan. Waxay intaasi ku dareen in howlgalkooda ay ku soo qabteen xubno ka tirsan balse la soo bandhigin muuqaalkooda iyo magacooda, waxayse sheegeen in ay ku daba joogaan saraakiil kale sida ay hadalka u dhigeen. Kuntuware waxay muhiim u tahay isu socodka degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay qayb ka ahayd deegaanada Shabeellaha Hoose ee Shabaab gacantooda ku jiray. Saraakiisha ciidamada Danab waxa ay dhanka kale sheegeen in howlgal baaris oo isugu jira miina baaris iyo raadin saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay ka wadaan xaafadaha degmadaasi. Ilaa iyo haatan Al-Shabaab kama aysan hadlin howlgalkan qorsheysan oo saraakiisha ciidamada Danab sheegeen in ay gacantooda ay ku hayaan ama gacantooda ay ku dhigeen Kuntuware oo ka tirsan Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabaab rag ka tirsan. ciidamada kumaandoosta dowladda ee Danab ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen gobolkaasi waxay ku qabsadeen deegaano iyo degmooyin ay maamulayeen Al-Shabaab oo ilaa haatan ay ku sugan yihiin. Siyaasiyaha wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay inay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho ka duwan tii 2016. Siyaasiyaha wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dadaal fara badan ay ku bixinayaan sidii doorashada dalka ay u dhici lahayd, iyada oo ay ku rajo weyn yihiin inay qabsoonto doorasho qofiicooda. Bashiir Maxamuud Yuusuf. Si ayaa wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Saalax Axmed Jaamac oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in muhiimadda doorashada dalka la doonayo inay noqoto mid ka duwan tii 2016 oo ahayd mid dadban laguna soo doortay dowladda haatan waqtigeedu sii laanayo. Abaabulka lagu hirgelinayo doorashadaas ayuu sheegay in diiradda lagu saarayo in la qabto doorasho ka duwan tan ay ku timid dowladda federaalka Soomaaliya haatan muddo xileedkeedu sii dhamaanayo ah mid dadban 10 qofood ay u codeeyeen xildhibaankiiba. Waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in guud ahaan dadka ay wada codeeyaan maadaama wadamada horumaray oo uu tusaale soo qaatay Mareykanka in codbixintooda ay dhiibtaan dad kooban, taasina ay muujinayso in doorasho qofi cod ah dadka dalkan laga qaban karo. Talabada 2016 wad garan karta arintu sida ay ahayd. Taas la rabay in laga guuro oo la hiigsado hal cod iyo hal qof. Inta xisaab u dhaxeyn karta labadana waa sawiran karta. Kursigiiba ma waxa la oranayaa 500 qof ha u codeyso, ma waxa la oranayaa 5000 ha u codeyso, ma waxa la oranayaa 30000 qof ha u codeyso, ma waxa la oranayaa yaani waxyaabo fara badan baa la propose gareyn karaa, laakiin suurtagalnimada arinta duruufaha marka la eego ayaa la iswaafajinayaa. Adigu guud ahaan hadafku waxa weeye in dadka fursada ugu ballaadhan ee ugu suurtagalsan la siiyo adduunweynaha. Marka xataa la yiraahdo hal cod iyo hal qof, dadka rejisterka ah 50% meel ay isa soo xaadireen waa yaryihiin. Doorashada hadda Mareykanka ka dhacda haddaan dib u eegto adduunweynaha kale ka dhacda, dadka inta fursadeen codaysa iyo populationka guud isma laha. Innagoo marka innagoo xaaladeennu ay aad bay ugu duwan tahay dad iyaga kale, doorashadeenna hiigsanaysa mabaadiida hal cod iyo hal qof ilaa intee ayay suurtageli kartaa weye su-aashana noo diray. Marka la eego waqtiga, marka la eego wadar ogol inay noqoto taladii, marka la eego duruufaha in la eego, marka la eego rabitaanka stakeholders kala duwan ee dalka ka arrimaya, arrintaas isu geygeyn iyo isu soo jiidis iyo isku soo dumid bay u baahan tahay. Waana talo ku imanaysa wadatashi iyo isu tanaasul. Xilli walbo doorasho
aw dalkana uu soo maray ama xulasho doorasho mararka qaar doorasho ba lagu yiri kareen wixii aynu isticmaali jirnay in mar walba duruufta way adkay xilliga kala guurka mar hadii la galo duruuf adag bay u ekaadaan warwarka bata walaaca bata tuhunka bata dhanka kale waxa uu sheegay si ayaa wasiirka dastuurka dalka qaabka la isu qabsii karo doorasho dadweyne iyo waqtiga ka dhiman mudduxileedka baarlamaanka iyo madaxtooyada Soomaaliya dadweynaha kala duban ayuu sheegay waa dadweyne kala duban ayuu sheegay in ay gudi uu ka tirsan yahay loona xil saaray arrimaha doorashada in ay ku sameeyeen aragti ururin waxa uu tilmaamay in aragti ururintaasi ay ugu soo baxday aragti kala duban waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in nidaamka baarlamaanka la raaco oo ah doorashada ku dhisan xisbiyada badan waqtigu waa waqti kooban dad iyo hadda xogeyna wala kulanay aragtiyaha jiraana caam ahaanba waa kuwa iska cadahad yaani arinta laga hadlayo waxa weey doorasho say u qabsoomaysa marka hadii aan halka ku sii balbalaariyo waxa jira laba cirif mid waxa weey dalkan inay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod ah oo lagu gala hanaanka xisbiyada badan oo sida dastuurku uu xusayo qof walba Soomaaliya uu xaq u yeesho inuu tartamo iyo inuu codeeyo oo qof doortaba ka qaybgal siyaasadeed iyo metelaad siyaasadeed inay suurto gasho hadaf waa hadafka waa ka ay ka duulayaan sharciga maray golaha baarlamaanka iyo aragtida guud ee dawladda ay qabtay federaalka iyo waajibaadka laga sugayay ee la rabay in la fuliyo waliba waa hadaf Soomaalidu islaam hore kugu sheegay 20-kii sano u dambeysay ay higsanaysay in yar haddan taariikhda dib kugu noqdo waxa xusid mudan in goor aan aad u fogeyn marka doorasho laga hadlayo iyo baarlamaanka Soomaaliyeed in hoggaamiye kooxeed ay mararka qaar go'aamin jireen yaa xildhibaan noqonaya yaa siyaasadda ka qaybgelaya metelaadeeda madaxtooyada Soomaaliya iyo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in dadka dalkan laga hirgelin karo doorasho qof iyo cod ah halka maamul goboleedyada xisbiyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay shaki gelinayaan qabsoominta doorashadaas iyagoo tusaale qaadanaya waqtiga kadiman mudduxileedka dawladda Soomaaliya iyo abaabulka loo baahan yahay in lagu qabto doorasho dadweyne warkabeena mustaqbal ayaa damaqleysaan dhageystayaal xogayaha guud ee jaamacadda Carabta Axmed ayaa xiriir telefoon la soo sameeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxayna ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya Axmed ayaa Farmaajo ka dhageystay warbixin guud oo la xiriirta xaaladda dalka sida amniga siyaasadda dhaqaalaha horumarka isbeddelka iyo caqabadaha horyaala xilligan sida loogu gudbi karo Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xogayaha guud ee jaamacadda Carabta u sheegay in xaaladda haatan ay hagaagsan tahay dadaal iyo waqti badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gelisay ka gudbida culaysaadka dhanka amniga iyo dhaqaalaha ee soo wajahay wakaaladda wararka ee ka soo baxday dalka Masar oo la hadashay xubna ka tirsan xafiiska xogeye Axmed waxa ay ka soo xigteen in jaamacadda Carabta ay u ballan qaaday dowladda Soomaaliya in ay garab istaageyso si loogu gudbo caqabadaha jira ilo la hadlay wakaaladdaas ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sheegay xogeyana uu la wadaagay in wax waliba ay u socdaan sida ugu wanaagsan kuna faraxsan yahay taageerada jaamacadda Carabta ee Soomaaliya wuxuuna ammaanay dadaalka kala duwan ee ururada waa ururka uu ku bixinayo sidii Soomaaliya ay ugu soo kabsan lahayd xaaladaha dhibaatooyinka si loo gaaro nolol ku dhisan barwaaqo iyo isku filnaansho guud oo dalka gaarta madaxweynaha Soomaaliya ayaa jaamacadda Carabta la wadaagay fariintiisa ku saabsan sida Soomaaliya ay qayb ugu tahay ololaha caalamiga ah ee ka dhanka COVID-19 oo dhammaan wadamada xubnaha ka ururkan saameyn toban ku yeeshay. Ugu dambeyntii xogayaha guud ee jaamacadda Carabta
ayaa sheegay inuu la socdo warbixinta wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ee qorshaha deyn cafinta isla markaana uu rajo ka qabo in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin horle. Digniintan ay soo saartay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa la xiriirtaa cabsida laga qabo in mar kale ay fatahaad sameeyaan wabiyada Jubba iyo Shabeelle, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Aweys Cali. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin la xiriirta fatahaad xoogan oo wabiga Shabeelle laga cabsi qabo inuu ka geysto deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeelle dhexe. Si hayaa xilka wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay in saacadihii la soo dhaafay uu biyo hor leh keenay wabiga Shabeelle isla markaana laga cabsi qabo inuu ku fataho deegaano hoostaga magaalooyinka Baladweyne iyo Jowhar. Waxa uu sheegay in roob saacadihii la soo dhaafay ka daay dhulka buuraleyda ah ee Itoobiya ay keentay in wabiga uu biyo badan keeno isla markaana taasi ay sababi karto fatahaad ka dhaca deegaano uu maro wabiga Shabeelle isla markaana sababi karto dhimasho iyo burbur hantiyadeed. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Xamse Saciid Xamse ayaa ugu baaqay dadka ku nool hareeraha wabiga inay feejignaan, muujiyaan, kana fogaadaan. Horey ayaa wabiga Shabeelle waxa uu fatahaad ugu geystay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe iyo Hiiraan, waxa uu sababay kumanaan qoys inay barakacaan. Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal. Dhegeysta wararkeena 7:00 subax waliba, 2:00 galab waliba iyo 7:00 habeen waliba. Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxa kaaga filan oo kaliya aad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM. Ama aad booqato mustaqbalradio.net. Haddii kale ka daawo muuqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia. Ugu dambeyntii, dibadda deegaan eegno, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ka hadlay heshiiska taariikhiga ah ee ay gaareen dalalka Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo khudbad ka jeediyay telefishinka ayaa sheegay in dalkiisa aysan ka dhaadhici karin inuu xiriir waa inay dhici karto inuu xiriirku u jiro Imaaraadka. Waxa uuna sababta ku sheegay xiriirka ay la yeelanayso Israa'iil. Tallaabada la xiriirta arrinta Falastiin ma ahan mid inaga degayso. Waxaa laga yaabaa inaan qaadano tallaabo aan meesha ugu saarayno xiriirka diblomaasiyadeed ee nagala dhexeeya Abu Dubai. Waxaa dhici karta inaan u yeerno safiirka halkaasi inoo fadhiya, ayuu yiri madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa sii raaciyay, waxaan garab taagannahay shacabka Falastiin, weligeenana ma ogolaan doono in Falastiin la burburiyo. Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiiday heshiis si dib loogu soo celiyo xiriirka labada dhinac. Israa'iil waxay aqbashay inay joojiso qorshaheeda ay isku sii ballaarinayso qayb ka mid ah daanta galbeed. Bayaanka oo labada dhinac ay soo saareen ayaa sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxaa la sheegay inuu garwadeen ka ahaa, balse arrinta Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa walaac ka muujiyay dalal dhowr ah. Madaxweyne Erdogan ayaana sheegay in arrinka ay jawaab ka bixin doonaan.